horta inuu maxamed sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya yahay inda dah kama saarno waxaan ka bixinayaa taalaftirkeeda maxaadana apologize allah yahay de waa hadal yacni anu aan u jeeday inaan sheegay inuu xildhibaan yahay waana sheegay inuu xildhibaan yahay anigu ma jeclayn farmaajo waxaan ku jeclaa madaxnimadu haystay شالي حسن واحد لا تشوقي مدح بين حسن شيخ محمود ما لنا كمان تجينا فرتي سنة حدنا دوان شركة جلها شعب ك أما كلن كي جلها شعب كبرك والسعودية واحد درتي إن حلبان كتر سن جلها شعب كبارلبان كأو دليلي إن قدوم ك جلها شعب ك أبشرو كدي بحال أركي أديك يلا واحد حلبان أو كلا ولقط تريو إن كسر جدان قبل ذو قوي إن أي أجوابين حلبانك soo laydim arko inaad xilibaanka ugu jawaabteen qaab reer ahaana maya way qofku sidoo doonaa warko anuu xilibaan baanahay xaq waxaanu leeyahay horta xilibaanku markuu hadlayo fikirkiisa isaga u xoro laakiin markuu hadlayo waxaan qaadanaa toosin toosintaas aa lagu saxaa xilibaanka hadduu qodob dastuuriya uu ku gafay ama uu ku gafo mudanayaasha gudoomiyaasha ee fadhiya meesha ama muwaadin soomaali xildhibaan soomaaliyeed oo meesha jooga uu ku gafo horta xildhibaanku magacaaba isagaa u jawaabayo laakiin haddii uu gudoomiyihii gudoomiyaha baarlamaanku waa sheekh aadan wuxuu leeyahay laba gudoomiye ku xigeen saddexdoodaba waxaa lagu doortay sanduuq baa cod loogu riday xildhibaanada golaha shacabka ayaa doortay way siman yihiin xaqay u leeyihiin inay shir gudoomiyaan marka haddii aan idhaahdo markaan soomaali kebel imaado wax masiiriya laga hadlayo hebel baa lais wariyay hebel baa lai soo diraa yacni waxaan baabiinayaa waxa weeyaan gudoonka meesha jooga golihiina waan la maragsan lakiin xildhibaanadiin gobollada waqooyi maxay si gaar idin xanuujisay arrintaas oo saddex gobollada waqooyi ma nood ahayn gobollada waqooyi aniga iyo waxaan ahay saddexda xildhibaan laakiin beelaha diriyada ku qaadna soomaaliaan ku soxo hooyo xildhibaankii hadlay wuxuu ka soo jeedaa koonfur galbeed waa xildhibaan soomaaliyeed qabiil waxba yaa loo saarin oo loo eegin anigu kuma hadla qabiil markaan golaha shacabka joogo waxaan ku hadlaa labada xildhibaan kalena adigi iyo xildhibaanka kale kamay hadlin iyadu gudoomiyaha uma hadlayn waxay ka hadlaysay xildhibaan walaalka iyo xildhibaankii hadlayay oo mooshinka saxeexay mooshinka hadduuna ka bixin macalimu way ka xanuunsatay soomaa soo lama dhihi karo taasaa keentay inay joogto maya kamay xanuunsan maamo ha u qaadanina mooshinkii isagu uu saxeexay ayuu ka hadlay waxay tiri hesha geela cuntaa ayaa iyaduna cabaada waa runteeda mooshinku qofku markuu ku qoran yahay hadduuna sifo sharciya uga bixin waa inuu difaacdaa isagaaba soo qoray xildhibaan cashkoos haddaan sideeda u fiirino hadalkii macalimu dhowr mar oo arrimo masiiriya oo waaweyn laga hadlayo ama wax kabedel la xiriira ama mooshin wax la xiriira marka la keenayo golaha shacabka waxaa inta badan la arkaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka abshiru ayaa la arkaa xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka lama arko sacdiya gudoomiyaha lama arko arrintaasi soo lama dhihi karo xildhibaanka uu ka sheegay waa run waxbaa ka jira maya sifaha uu soo fadhiistay gudoomiye ku-xigeenka ogow inaynay iska hayn uu meesha imanay ma gudoomiye ku-xigeenka horta ma gudoomiyahayagii wuu joogay laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa baxay madaxweynihii markuu baxay gudoomiyaha iyaga wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha wuxuu baxayay shan saac gudoomiyaha iyagii gudoomiye ku-xigeenka iyagii koowaad baa lagu wareejiyay xilkii madaxweynenimada na hayso sidaaslaakiin way fadhisay soomaha waxay isla markaa waxay qaadanaysay wareejinta xilligu furmayna waad arkaysay baarlamaanka waxayba ku jirtayba gudoomiyaha uu ku wareejinayay madaxweynihii ay ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka iyagu waa waxay kusime madaxweynaha laga dhigay gudoomiyihiina dalka uu ka baxay maxaa u diiday inuu gudoomiye ku-xigeenku intuu soo fadhiista u jeergareeyo sharciga u diidani muxuu yahay arrimaha masiirigaad sheegaysa markii horena wuu maqnaa gudoomiyuhu sheekhaadan wuu maqnaa ma fahantay wixii laga hadlayay wax ka midana gudoomiye sacdiye xildhibaano ka mida golaha shacabka yidhi ma gudoomin karta mana iman karta baarlamaanka saasay gudoomiye sacdiye kii hore uga joogtay way joogtay magaalada ma garatay marka waxa weeyaan gudoomiye hadday xataa gudoomiye sacdiya joogto oo madaxweyne uu maqan yahay gudoomiyuhu ooy cudurdaar samayso iska joogto ama xanuunsanta ama shaqo kala qabanayso waxaa soo fadhiisanaya gudoomiye ku-xigeenka labaad inuu diidana ma laha way way xildhibaan cashkoos haddii idankaas arrintaas meeshaan uga baxno
شلي waxaa la arkayay warbaahinta madaxa banaan qaybada kala duwan adoo la hadlaayo oo mar yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo hadda dalka waxa madaxweyne ka ah xasan sheekh maxamuud hadalkaas maxaa u jeeday ha ma muwarunta waxa weyn ma hadal kuma jiro horta inuu xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya yahay inda dah kama saar madaxweyni hore jamhuuriyadda federaalk commanderin madaxweyni hore jamhuuriyadda ee aan rabay de nin habar dhashay hal maseeg waayo waxaan ka bixinayaa taleftirkeeda maxaa la yiraahdaa bolojes allee yahay de waa hadal yani aanu aan u jeeday inaan sheegay inuu xildhibaan yahay waana sheegay inuu xildhibaan yahay ayagaana ay weydiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxayga korkiisu ii saaray afka ka dhufay leh kaas afku iga dhufay aniga adkaygii buu ahaa waan idhi waxaad tina lamayn karo waxaad tina hadaad in karto waxaad dhashaad in karaysa laakiin aniga cashkoos baa la yidhaa aad baa u taagsanaan jirtay madaxweyne farmaajo marka ma lihi karaa kalgacaylka weli ku haya way dhici kartaa laakiin kalgacaylku aniga wax ma jeclayn farmaajo waxaan ku jeclaa madaxnimadu haystay shalay xasan waxa la joogay madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalinna kamaan tagin afartii sano haddana madaxweyne xasan baa la joogaa anigu marnaba mucaarad ma noqdo mana noqon doona ilaahay idankiis haddii aan alla idaayo nool hoon ku jiro golayaasha waxaan ahay inaan wax toosiyo mar walbana dowladda joogta la shaqeeyo madaxweynahayga waan taabacsanahay xasan sheekh maxamuud waxaan ku shaqaynaa fikirkiisa iyo mabaadiidu soo saaray haddana waxaan la dhacsannahay hogaaminta halka sano uu wado idinkuna haddaad run hooyo sheegaysiin ood ka hadlaysiin mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisu hal sanay joogaan halka sanay joogaanna waxay ili qabatay ilaalo ka dhan waxaad ka arkaysiin amnigii waxaad ka arkaysiin horumarkii waxaad ka arkaysiin arrimihii bulshada waxaad ka arkaysiin deen cafiskii oo socda intii qodobe uu madaxweynuhu qabsaday si habsamiya u socdaan marka mudane madaxweyne waxaan awada kuu soo marinayaa salaan kale iyo laaba hadalkaasna waxaan dhammaan bulshadii maqashay leeyahay walaalayaal aniga qofkii yaqaanaa wii yaqaanaa xildhibaanada la ahaa shalay nabadeena waxay yidhaahdeen cashakoos waa cabdi oday reer Soomaaliland ahaa allaa u naxariisto dhintay xaaji cabdi waraabe la odhanayay oo jeclaa madaxtooyada iyo nabadda iyo jeclaa inuu madaxda la shaqeeyo waa xaaji cabdi waraabe yidhaahdeen taasaan ku sifoobay ma ihii qof waxweecata markaa waxaan leeyahay saaxiibayaashaydii jeclaa iyo inta hawada ku jirtay ee dadnimada iyo soomaalinimada jecelay damiirkaygu ma guurin maxamed cabdilaahi madaxweynihii jamhuuriyadda shalay buu ahaa maantana madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa dalka maamula labadoodaba way kuu sami yihiin saas ay ufahmay markaan hadli jireen maxamed cabdilaahi taageersanaana mar walba madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa la odhan jiray madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed baan odhanayay xafidullah ilaahi xafido bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo